سلام من الله عليكم ورحمة وبركاته أخيارت هذا قيمة يقدرين تمدن أن نقل الصعود إذا عدى FBC كسو دواء هذا برنامج قارون كسو قادن إنو تعدية دي قدهان كوح دا تي بي لفي كيستي ديغان كارهان قوبل كسيتي وعانا تعدية دا سيانو كوري سيني قار كمي دا شعب كوردغن مقالة دا هادا قالة ونو قور بحين يه قدهان تعدية دي كوح دي تي بي لفي ودك سو ما مولي جرتي أو كيستي ديغان كا iyo sidoo kale saameyntii ay ku reebtay dhinaca dhaqan dhaqaale ee bulshada ku dhagan gobolka City oo ay ka mid tahay mashruucii kala duwan ee gobolka oo iyadu ay maamulayeen ay ka mid tahay mashruucii MDG-ga sida mashruucida biyaha waraabka ee laga qoday ceelasha Harawe Meete iyo sidoo kale Hadhagaala mashruucidaasi oo aan looga faa'iideysan isla markaana ay ka geysteen musuq aad u fara badan sidoo kale tareenkii isku xuli jiray ee Diridhaba ilaa Djibouti oo iyaduna ay ka mid tahay mashruucii ay ugu gooyeen si ay iyagu uga faa'iideystaan isjiidada kala duwan iyo sidoo kale shirkadaha isjiidadaasi leh ay wax ka soo qaada boorka Djibouti hadaba kuwan shacabka oo naga warbixinaya gudahan saameyntii ay kooxda TPLF ku reebtay gobolkan City gaar ahaan degmada Hadhagaala iyo degmada Djibouti magacaygu waa Cabdullaahi Xasan waxaan joogaa degmada Hadhagaala tacadiyadii balti beelabtu gudahaan deegaanka u geysatay gaar ahaan degmada Dhagaal Noqon kulli gudahaan tacadiga u geysatay Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida waa mid la wada ogsoon yahay haddaan soo qaadanay imika deegaankeena gaar ahaan gobolkeena dhibaatooyinka u geysteen si loo ogsoon yahay mashaariic waxa jirtay federaalka fulinay deegaankeena gaar ahaan gobolkeena mashruuca Gabi ama kulan loo yaqaano oo loogu talagalay irrigationka casriga in ay dadku looga faa'iideeyo beera iyo harawa jirta mashruuca waxa qaadatay shirkadda Mitek loo oranay oo iyagu ay boqolkiiba boqol maamulayeen nimanka TPLF-tu de gudahan miisaaniyadii MDG-ga loogu talagalay sida loogu talagalay ugumay qaban mashruucina uu fayl garoobay qaabka loogu talagalay in looga faa'iideeyo dadka sprinkler irrigation-kan ilaa imika waa kan imika qorshihiinta lagu guuray oo isbeddel kadib xukuumadda ay qaadatay in xafiiska dooxooyinka uu dhaadhiciyo mashruucaasi maamul loo sameeyo isla markaasna lagu cabo irrigation-ka caadiga maartay traditional irrigation-ka dadku ku cabaan sidoo kale waxyaalaha ay dadku u geysteen waxaa kamid ah tareenkii halkan mariyay dadka danyarta ay ku noolaayeen isku xiray Djibouti Ethiopia dhibaatooyin badan oo qaraxyo badan ay ka geysteen baa jirtay Hadhagaala godka agteeda dhibaato badan dad ay ku dhinteen baa jirtay shiniil agteeda qarax ka geysteen baa jirtay oo iyagoo uga dan lahaa moogtahay maadaama shirkadan transitka ee basaska ee baalshan isjiid kale ay iyagu ay leeyihiin shirkadaha Tigray ee gudahan farta la isku oranay iyagoo kuwa uga dan leh in maad aragtay alaabta boorka Djibouti imanaysa looga ay u soo qaadi lahayn si tareenkaas marka loo caqabaday oo la yiraahdo moogtahay nabadiid baa qarxiyay already hal la joojiyo arrintiis marka sidii bay u dhacday tareenkii wakaaso saas ku baabay oo dadka imika ku dhex noolaana waxa xigeegan ilaa doonlay ilaayo darabe dhibaato badan bay faa'iido badan markuu ku qabay laakiin hadda ma jiro tareenkiis sidii horno ma socdo sidoo kale wax ay ma aragtay dhaqaalihii dalko dhan ay gacanta ku dhigeen dadkeena waxa la oranayay Soomaalidu inta badan waxay ka shaqeeyaan ganacsi contraband oo sharci darro ay ka shaqeeyaan oo nidaamkii maad aragtay way ka baxsan yihiin laakiin waxaa ka darnaa dadka Soomaalida nidaamka maad aragtay contraband ay ka shaqeeyeen nimanka Tigray contraband ay ka shaqeeyeen wax kasta soo galneen hub haday taa way soo galneen dhammaan alaabta maad aragtay iyagoo nidaam sharci ah ku soo galneen safar sharci daran laakiin shaarkii dawladda adeegsanay ayay ku soo gashanayeen marka kulli dhibaatooyinka hadii la yiraahdo laga sheekaysi midiya loo maaha waa way aad ula hadhin dadka tacadiyada kala duwan ee dadka inay ka uriyaan waxay leeyihiin quriyaha haday tahay adiga oo adeegsanay taasi waxa weeyaan waqtiga ay soo galeen TPLF ay soo gashay dalka ay qabsadeen dalka guud ahaan waxaa jiray jabhadii kala duwanaa ee Soomaalida la dagaalamay ilaa maad aragtay maxaa danay in hubkii laga ururiyo dadkii oo dhan oo dadka xoolo dhaqatada sida loo ogsoon yahay xoolo dhaqatada Itoobiya canfarta iyo Soomaalida waxaa loo ogolaa in dadka xoolo dhaqatada ay xooluhu kaga ilaashadaan hubka dugaaga iyo waxyaalaha moogtahay soo weeraray xooluhu tiisi waxaa dhacday in ay
يرهدين وقتها وهو شرع درعة و حياة أنا بعطى على سكوج سنين يرهدين بدت كوب كود وروية صدق كلامك بعطى دين عن قلبك قبل كسيت كجت وحيد أساس وآها وحيه إنما كتيب يلفت وايو ندعم دستور إثيوبيا كبا حسن بي كرغمين دستور كوحو دقي يقف إثيوبيا كي إنه ملك سو إثيوبيا سنة بتجلي أكون نولان كرو كجن عسان كرو أفكي سئي ولقد سئي ما درك سئي حريت بحدوكو هالكرو لكن إيوكو ضد الصوماليات أو ما درك سئي لكن كي الصوماليات له إيه أفضوين إيه لهذا الوقت وحن هوزجين عنفر يكو سفشر عدراء كو هوزجي كدي من ما درك سئي لو عطت دهالك كده عدوا ولا أركا إن ضد كي كسوق حين ما أنت أو للاي أو كمان نقف أي كون تاني كون فويين أنت سو عرور أنت سو يكو بركان أنت سو هانتي أي كبر برتي waxa soo dhana marka waxa xasaaso ah moqtahay in waa nimanka tii beelafta iyo ko Soomaalida kala dagaalamay in Soomaalidu wadada madow Djibouti xaq aan farta dhaxmareysa Soomaalidu inay degto ma aha ee waa inay moqtahay canfar ay degto iyo ko maaragtay uga dan laha iyo arintaas sameeyeen taasina burbur iyo waxa keentay moqtahay dhibaato iyo qax iyo maaragtay marka waxa soo dhamay dadku u horseedeen oo ay u geysteen waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeeni tacadiyada ay kooxdi TPLF ay u geystay shacabka gudaha deegaanka baladiga maxaad ka xasuustaa bismillaahir rahmaan rahiim kooxda TPLF horta dalka dhibaatooyin badan bay u geysteen khaasatan hadana deegaanka Soomaalida diinta way kala dagaalamayeen waxbarashada way kala dagaalamayeen fursadaha shaqada iyo ganacsiga way kala dagaalameen dhamaan wixii warshadeeyaalo dhan way ka qaateen oo deegaanka tigreega geysteen waxbarashada kale ceel bay ku rudeen oo Soomaalidu inay shahaado been iyo dhulka xitaa shaqada iyaga naga haysta oo ama kaariyal bay soo dirsadeen oo iyaga amarku uga fuleeyay dadka deegaanka iyo madaxdooduba waxay ahaayeen waa barasayt baa lagu hayo dosar crisis of sabinat baa lagu shaqeynayay oo degmo kasta qof tigreey ay joogay oo amakari waan halaha amakari haddana awood gudoomiye leh markaas deegaanka waxyaabo badan bay soo geysteen tacadiy haweenka way soo dhibeen oo waxay ku sheegayeen inay ayna xor ahayn markaas TPLF tigre ordan uma dhano ee waa koox in dalka imikana laga qabto la cirib taro u baahan mana taageersanin waan ka soo horjeednaa in la cirib taraan doonayna godkooga biyaha loogu geeyaan leena gudana khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano inta ayaan ku soo afmeereyna barnaamijkeenni maanta intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waa xasan cabdi oo barnaamijkeedin ka soo gudbinayay degmada hadhagaalo idinku dhaafiya saasiyo amaana allah